waxaan idila socodsiinaynaa howlaha waxaad maqasheen baan filayaa in magaalada amnigeeda iyo howlo laga shaqaynayo saasaad doonaysa inaad war ka heshaaneen howsha laga shaqaynaya marka amniga oo aan wadnay ilaa shalayto waxaa saldhig u ah magaalada waxaa lagu qabanayaa sidaad wada ogtihiin shir ballaaran oo lagu xulayo ergadii baarlamaanka aqalka hoose iyo mid aqal saraba dad fara badan baa isugu yimi isuguna iman doona waxaan iman doona wafuud adduunka kala duwan waxaa iman doona dad kaleeto oo maxaanku arrimaha ka socda maxaanku bulshada saas awgeed howlgalkan wuxuu ku salaysan yahay in amniga magaalada la adkeeyo oo abaabul la sameeyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan dadka deegaanka degan la wacyigeliyo si hawsha amniga oo ahmiyadda aad u ballaaran iyo qiimaha weyn u leh Puntland loo sugo ilaahayna loola kaashado marka meel fiican bayna maraysaa wixii kaloo dhacdooyin yaryara oo jiri karo iman karana laga sii hortago aad iyo aad bay u wanaagsan tahay hawl fiican baana ay qabteen ciidamadu odayaasha deegaanka hawl fiican bay qabteen maamulka degmada iyo gobolka iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo shaqadana bay qabteen xaaladuna waa caadi cid kastoo timaada Puntland caasimadana waxay ku heli doontaa insha Allah nabad bilcadiimeeda iyo wixii ku gabadaan doonaan iyagana talaabada waafaqsan iyo wixii taa ku socda laga qabanaya wixii sharciga ka hor yimaadaan hanaanka nabadgelyada iyo amnigana cid walba waxay laga qaban doonaa talaabada ku habboon insha Allah ciidamadu ka qaban doonaan ciidamadu waa xaq dhowrayaan dadka oo soo dhaweynayaan qaabil wanaagsan muqaabil fiican bay u sameynayaan oo dad ciidan sabriin leh oo dadaalayo oo runtii tababaran oo la soo wacyigeliyay oo madaxda soo diyaarisay weeye xaaladda marka boqolkiiba boqol aad iyo aad u wanaagsan tahay waa mahadsantihiin taliya dasharkaiyo xaaladda guud ee dalka amnigiisa waa sidee dhinaca xuduudaha gobolada koonfureed ee dalka la wadaago dhowaan waxaa ka dhacay dagaallo dhowaan socodkii oo hor loo xiray waa dib loo fasaxay xaaladda guud ee amniga hadda ka hadashay xaaladda guud ee amniga Puntland aad iyo aad ugu fiican tahay dee wax way iska yimaadaan adduunka dhacdada adduunka magaalooyinka ugu waaweyn oo dawladaha waaweyn ay leeyihiin iyo xuduudaha dawladaha waaweyn ay leeyihiin baa wax ka yimaadaan marka maxaa la qabtay weeye saldhigga rasmiga marka markii wax jiraan ciidamada amniga iyo dawladda oo siyaasadeed ee dhan ahmiyadda dadweynaha meel walba talaabada ku habboon ayaa laga qaadaa marka ma aha amniga xun marka wax la qabanayo waxa weeye sidii amnigu mar walba horumarin loogu samayn lahaa iyo inuu standardkii uu ku shaqeynayo uusan hoos ugu dhicin ayaa looga shaqeeya sidaas in loo magaranaysa arrintii ay ku timiyeen in mar la joojiyo dhaqdhaqaaqa qaarkood gaadiidka qaarkiis haddana qaar la maxaan ku raadayay xoolaha iyo magaciisigeed wax la yar fududeeyey dee waana maalin walba waa maalin joogto wixii hadda waqti walba yimaada sababteeda yeelanaysa hoosba hadalle wey